inta badan dadkani waxay ka soo barakeen dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya halkaas oo ay ku wada dagaalamayaan ciidamada dawladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab dadkani barakacayaasha waxay sheegeen inay lug ku soo galeen halka ay ku nool yihiin oo ay barakac ku yihiin oo ah deegaankan Garis Baley ee duuleedka magaalada Muqdisho isla markaana waxay sidoo kale ka cabanayaan xaalad nolol xumo ay ku haysata halkan kuwaas oo sheegay inaysan haysan hooy ay ku hoydaan iyo wax ay cunaan waxa hooy u ah sideedey muuqata geedkan hoostiisa ku dhawaad dadkan barakacayaasha ayaa gaaraya 600 oo qof dadkii Ilaahay wax u dhiibay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka codsadeen inay la soo gaaraan gurmad binaadnimo waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo aan la sheekaystay dagaal yoonte baa aan soo barakacnay cilshaasi asoo lugayni ama meeshan lagu imaanay geedkan hawo imaan aan joogna waa habeen aan joogta geedkan bishan waan wadantahay halkan inta aan joogno waa cunno waa xirno wax hugsan wax ma qaysan ma laha biyahan anaga la sii wax kan haysan ma laha wax nolol ay ku haysan maraha afar bil aan inta joogna oo dibaatay qabnaa nin no soo gargar wax arag ma laha ana no soo gargar arnaa dadada inaga kale biyaha dhimaha naga rafaaday ha mashquul ma haysano biyo ma haysano waa iibsina kunaan ku iibsahaa saaran jirta kaam kana afar bilood degnahay halay ii habeen hore biyaha si hun oo galay alxamdulillaah biyaha hortooda mashquul ma haysan anka oolba ku dhanbeenneen labadan habeen haddana biyo si hun oo galooyaa waa ku dhibannahay alxamdulillaah rabbil caalamiin halay ilmaha ilaahay ma hadiisa ugu caymanay biyo waa naga kormareen bac ma ku haysano mashquul ma ku haysano baad ma ku haysano ilmaha bariis kari oo noo soo qaataan alxamdulillaah rabbil caalamiin intaas aa ilaahay ma hadiisa ilaahay hadiisan ku noolnahay Zahra Abdullahi Sheikh Yusuf waxay ku nooshahay deegaankan Garis Baley waxay si dhow ula socotaa xaaladda dadkan barakacayaasha ku nool halkan waxaan wax ka weydiyay sida noloshoodu ay tahay waxyaabaha ay siiyaan waxaan dib u dejin weelnay oo na soo gaartay 52 qoys dadku waa 610 qoys 52 qoys ayaa waxaan ku urshay 52 qoys ah waxa dhacday Ilaahay wuxuu u soo xugmay in waxaan kor gudoomiyaha uu na soo gaarsiiyo gobolka Banaadir oo wuxuu soo gaarsiiyay 52 teendho oo uu yiri ha lagu sii caawiyo 52kii teendhooyinkaasi heleen waa kuwa geeskaas ka muuqda 52kaas teendhaha haddana gudoomiyaha gobolka Banaadir soo gaarsiiyay 52 qoys oo ka mid ah la siiyay xaalana dad tiro badan ku okorto tiiba waxaan kor intii ruuxo gali karta oo fadhi istaag bu ku gali karta aa galeen oo dadkan dad isna caay maahan dad alaab wato ciriir haysta maahan qofba meeshii fariisan karto ayadii cunugeedii fariisteen dad tiro badan oo ilaa 52 kan teendo ilaa 100 qoys ama 60 qoys dad gaaray ku akorteen xal Cabdullaahi Cabdi Maxamuud gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garis Baley ayaa sheegay in xaalad adag ay ka taagan tahay deegaankan ay ku nool yihiin barakacyaal fara badan kuwaas oo u baahan dib u dejin isla markaana uu saameyn ku yeeshay roobkii deerta ahaa ee ka daay Muqdisho iyo gobolada dalka ee qaarkood barakacyaala waay oo iska baahan qofkaana dejiray roobkan waa iska socda u jeeda adiga habkaani ku soo dhiin ku waa artu waxa u dhisan cooshadahan saasi ku nool yihiin dibaateysan yahay dad dibaateysan waay oo ujeeda adiga ma si u yala ujeeda adiga ma dhawaan ayaa ahayd markii uu tagay duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Finish una kurgalay xaaladda dadkaasi waxaana ugu deeqay in ka badan 40 teendho si ay hooy ugu dhigtaan hase ahaatee waxaa jirta dad aan haysan hooy ay ku hoydaan iyo wax ay cunaan kuwaas oo seexda geedaha hoostooda iyaga iyo caruurtooda waxayna codsanayaan in deeqa binaadnimo lala soo gaaro Faadumo Cabdi Qadir Xasan warbaahinta Shabeelle Muqdisho